gudoomiyaha cusub ee degmada Xamrajab Mucaawiye Axmed Muudey ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkiisa. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Xamrajajab ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo gudoomiyaha cusub u rajeeyay in xilka cusub Ilaah u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo gudoomiye degmadan Ilaahay ceebtiisa ku asturay. Adinkina waxaa idinka rajaynayaa inaad si fiican usoo dhaweyn doontiin reer Xamrajajab oo gudoomiyaha aad la shaqeyn doontaan. Gudoomiyaha Ilaahay ha la garab galo, mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay Ilaahayna ha ku ceeb asturo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna mas-uuliyad badan iska saaray gobolkan sidoo u horumari lahaa una soo magacaabay gudoomiye cusub. Ayagana waxaan leeyahay gudoomiye agaasimaha waa mahadsan yahay. Ma rabo inaan hadalka ku sii dheeraado. Waxaan leeyahay reer Xamrajajab, hambalyo hambalyo mar labaad. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamrajajab, gudoomiye Mucaawiye Muudey, waxaan idinka codsanayaa marka hore reer degmada Xamrajajab gudoomiyaha inaad la shaqeysaan. Gudoomiye dhalinyaro ah, aqoon leh, fahmi kara degmadan ku dhashay, wax badanna ka qaban kara waa haddii aad garab istaagtaan, hadduu Ilaahay raadi. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad garab istaagtaan. Gudoomiyaha waxaan kula dardaarmayaa isagana degmada Xamrajajab waa degmo taariikhi ah, degmo istaraatiiji ah oo aad la socotaan madaxda dalka oo dhan inay isticmaalaan waddadeeda, madaxda dalka qaarkood inay meesha degan yihiin. Marka gudoomiye waxaa lagaa rabaa degmada inaa ilaalisid, nadaafadeeda aad ka fakartid, dadkeeda oo hadda agaasima dhagacadu uu kuu sheegay fahansan degmada, dad ah bulsho oo xadaari ah, ayagana inaad la shaqaysid aad ka fakartid, caawisid dad masaakiin ay u badan yihiin. Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir isagoo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey Mucaawiye Axmed Muudey. Waxaa Mucaawiye Axmed Muudey loo magacaabay gudoomiyaha degmada Xamrajajab. Dhammaan wixii dhammaystirka xeerkan fulintiisa ah waxaa wuxuu saaran waaxda xilka degmooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda shaqaalaha dowladda hoose. Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamrajab Mucaawiye Axmed Muudey, waxa uuna sheegay in uu ku dadaali doono bilicda degmada iyo weliba sida amnigeeda loo xaqiijin lahaa. Waa ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish xilkan uu ii soo igmaday oo wakiil uu idinkaga soo dhigay aniga shacabkan horteyda fadhiya. Waa igu horeeyaan oo horteyda fadhiya haweenka degmada Xamrajajab. Reer Xamrajajab runtii wixii dardaarana iyo wixii tala ah iyo wixii maxaa la yiraahdaa wada shaqeyn ah waa isku dambeynaa hadduu Allah yiraahdo. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.